حفلة لغو قبتي مقالة نيروبي وهي كقب قلين وزير كاريمه الدبادة سوماليا دنجرة أحمد عيسى عود وزير كأمن مدانا محمد أبو كرسل ودعالي سيايا سفاردة سوماليا كينيا أهنا قنسولك قودة سفاردة مدانا علي محمد شاق علي بقذي أقاسمها قودة هيئادة سعودال كي جنسية سوماليا مدانا محمد آذن جمعالة كوفي دنجرة النور ويوفر ليا كينيا مستر فيكتور رونبيك حبنا كسعودي وزارة عدالة هيئادة سعودال كنوروي يا وكيلة سعودي سفارة ذها إن كبدن لباتن دل أي كل يهين نيروبيا أي دولة النوروي كشاع سي إن أي أقول ستي باسبور كسوماليغا كدب قيمين يا كورمير أي مدسنا ذا كوهي سي سيدا أوشاقي سفير كنوروي وفر يا كينيا هوري وحانو أقول سني باسبور كدبلوماسيغا أهي سوماليا نوروي وحاي سيدو كلا أقول سني سا باسبور كعاديغا أهي كنشاقو أي سوسار تواغاسن كسعودال كي يجنسيو دا سوماليا go'aankani waxa uu dhaqan galayaa bisha agoosto 10-deeda waxaan ku biireynaa dalalka midowga Yurub ee aqoonsan baasaboorka Soomaaliya waxaana kamid ah dalalka Faransiiska, Talyaaniga, Poland, Slovenia, Portugal, Malta iyo Estonia ugu dambeyn aan cadeeyo in go'aanka Norway ee ku aqoonsatay baasaboorka Soomaaliya uusan wax ka bedelaynin shuruudaha dalku galka wadanka Norway wasiirka amniga qaranka ee dawladda Soomaaliya mudane maxamed abuukar isla wadaale ayaa soo dhaweeyay talaabadan waxa maanta halkan magaalada Nairobi lagu shaaciyay in baasaboorada Soomaali nooc kasta ay uu ka kooban yahay in dawladda Norway ixtiraaftay marka taas waxaan ugu mahadcelinaynaa dawladda Norway in sidoo kale waxaan mahadgar u soo jeedinayaa agaasimaha hay'adda ee jinsiga socdaalka Kofi eetiin piso aad ugu shaqeeyay marka ka wasaarad ahaan wasaaradda amniga guul soo hoyatay waay sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogan waa guul soo hoyatay Norway waxay sameeynaayaan oo kaliya ma aha baasaboorkii aqoonsadeen waxay hadda dadka kala safarada halkaan yimid maanta ay ka gadaayeen procedure-ka iyo qaabka loo qaato baasaboorka Soomaaliyeed ee noocdiisa kala duwan ay u sharxayeen sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Dunjira Axmed Ciise Cawad ayaa tilmaamay inay maalin taariikh ah u tahay Soomaaliya isagoo u mahadceliyay agaasinka socdaalka iyo jinsiyadda iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya oo dadaal badan ku bixisay arrintan dalka Norway hadda koor waxay aqoonsanayd oo visa ku bixin jirtay baasaboorka diplomatiga ah maanta waxay dhameystireen aqoonsigii baasaboorada Soomaalida oo dhan kan caadiga ah iyo kan serviceka intaba waxaan aad ugu mahadnaqayaa Kofi iyo Mahad iyo sidoo kale wasaaradda amniga oo wasiirkeena saaxiibkeena Ducaale uu gacan ka geystay meelaha dadaalka badan muujiyay waxaa ka mid ah safaaradda oo aad iyagu ay ula dhaceen sida wax loo qabanayo waxaa ka mid ah safaaradda Soomaalida ee Nairobi oo hadda ku sima ka sii yahay walaalkeen Cali Bagadi oo gacan weyn ka geystay arintaas oo maanta ay aad u amaaneen Soomaaliya ayaa yeelatay baasaboorka elektaroonigga sanadii 2007 iyadoo xilligaas wixii ka dambeeyay ay soo tarayeen wadamada caalamka ee aqoonsanaya baasaboorka Soomaaliga waxaana wadanka Norway uu maanta ka mid noqday wadamada aqoonsaday jiritaanka baasaboorka Soomaaliga Umar Aqil SNTV Nairobi